بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا مقال عصب مقال كان إن شاء الله waxaan idinku soo gudbinaynaa in ka badan 20 macno oo ay sameeyneyso riyada hadii aad aragto yaani kuley cala banjar saa u taqaaniin ama kuley oo sawirkaas idin muuqdo riyadan dabahaanti waa riya cajiiba oo markaasi xayawaankan timiisu mismaarka yihiin yaani cajiib badan ayaad markaasi kala kulmi doontaa insha Allah marka hore waxaan jeclahay inaad muuqaalka like saartid oo aad noo sheer gareysid saaxiibada la wadaagtid ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannada kugu abaalmariyo marka xigtana aan ku salino nabigeena rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid bismillah soo dhawaada insha allah kuli ala banjarta waxay ka mid tahay xayawaanadka yaryar oo markaasi lagu tiriyo naasaleyda nasli yani waa taqaanaan xayawaanadka ilmooda nuujiya laakiin riyada macaani kala duwan oo ay markaasi aysan ina iska jahilneyno aysan ahayn ayay tilmaamaysaa xayawaankan tusaale ahaan waxyaabaha uu ka hadlayo way tir badan yihiin marka koowaad hadda kuli calmada riyada ku aragtid muxuu ka qabaa al-imaam an-nablusi oo kamid ah culimada waaweyn wuxuu leeyahay yani qofka markaasi waxa uu markaasi u haysta qofka riyada ku jirto yaani kooxub ah ayuu haysta ayuu yaani u haysta weeyaan sidoo kale aragtida riyada waxay ka dhigan tahay qofka inuu dhibaayo qofka riyada ku jiro sixir iyo yaani in jin ilaahay qofka ku salladay tusaale ahaan si uu noloshiisa ay u xumaato sidoo kale dhibaatada iyo murugada ay aad ugu badato imaam nablusi sidoo kale wuxuu leeyahay wuxuu tilmaamay in qofka riyada ku jiro yacni sidoo kale uu inta badan riyadan kuli albanjarta hadduu arko ay dad ilaalinayaan ay la socdaan oo ay jaajuusayaan oo sirtiisa ay la socdaan sidoo kale qofka riyada ku jiro yacni haddii uu arko qodaxda iyo timaha kuleyda waxay tilmaamaysaa in qofkan uu inta badan yacni ragbaadkiisa uu ka daba dhareera waxyaabaha uu jecel yahay haddii aad aragtid kadibna markaasi yacni mid ka mid a qodaxdiisa ay ku durto waxay ka dhigan tahay riyada kuugu bishaaraynaysaa ay ka dhigan tahay inuu jiro shay mar dhow dhacaya kaasi oo yacni ku daraysiinaya noloshaada inaysan sii soconaynin yacni waqtigeeda ay markaasi la gaaray oo ficiladii xumxumaa markaasi oo aan aakhir waxba ku taraynin ay markaasi ay dhammaanayaan uuna bilaabanayo inuu markaasi nafsadaada aad ka daahirtid oo dembiyada camal wanaagsan aad samaynaysid iyo cibaadaad soo noqonaya hadafkana uu yahay inaad ilaahay raali ahaanshihiisa aad heshid iyo raxmada allah subxaanahu watacaala al-imaam asaadiq isagana muxuu leeyahay wuxuu leeyahay isaga riyo riyo fiican ma ahan marka loo fiiriyo imaamkan wuxuu leeyahay aragtida kuli halmajar oo dhimatay oo dhiiggeeda socda waxay tilmaamaysaa buu leeyahay qofka akhlaaqdiisa inay xumaanayso sidoo kale qofka inuu ka shaqeynayo ganacsi khalad ah oo xaaraama dhanka diini marka loo fiiriyo sharciga sidoo kale qofka inuu maalkiisa ku yacni nafaqeynayo waxyaabo markaasi faa'iido ka helayo oo ilaahay xarimi subxaana watacaala ama sharciyanba xarim ah imaam ibnu siriin wuxuu leeyahay isagana waxaa lagu tafsiiraa buu leeyahay waa insaan qalbigiisa markaasi yacni mutaxajir ah oo qalbigiisa markii loo fiiriyo oo samirkiisa aada u yaryahay maskaxdiisa neerfaha aada u kacsan yahay marar qaarkood iska xanaaqo waxyaabo taafiha aan saxayn oo loo xanaaqin dulqaadkiisii caradiisa aan celinin sidoo kale waxay tilmaamaysaa riyadan ay tilmaan u tahay qofka riyada ku jiro inta badan dareenkiisa ayuu la degdegaa oo dadka kale uu ku degdegaa sidoo kale yacni wuxuu neceb yahay yacni dadka kale sidoo kale wuxuu si degdega u jecel yahay ama wax u jeclaada isagoo aan ka fikirin intaba sidoo kale mashaakil iyo doodo fara badan ayay tilmaamaysaa riyadan markii kuli calmajar gurigaa soo gasho qofka inuu galayo sidoo kale haddii sariirtaada ku jiifto aad aragto yacni iyadoo dhankaada jiifta waxay ka dhigan tahay waxaan fiicneyn insaan ama qof bin aadan oo dhageer badan inuu yacni kula nool yahay oo noloshaada qayb ka yahay ayay tilmaamaysaa hadaba riyada kale waxay tahay ciwaanka kale kuli calbanjar oo midabkeeda bunni yahay maxay ka dhigan tahay kuleyda saan din sheegay waxaa jiro yacni gabadha oo kale inuu nin jiro noloshaada kaasoo jecel maalka sidoo kale inuu yacni u nool yahay qofkan inuu maal aruuriyo
sidaas ayuuna ahaanayaa ilaa uu qofkan markaasi makaanad sare ka gaaro oo taajinimo, laakiin ma jeclo inuu dad yacni koox dada ku dhex jiro si guud ahaan. Yacni waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof keli nool ah weeyaan, waa riyada. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay soo dhawaatay yacni qofka riyada ku jira oo nin ah hadduu yahay, inay markaasi ay niyeynkiisa xunxunka ah iyo shari oo sharta badan oo dadka kale markaasi uu ku dhibaateynaa inay aada u soo dhawaatay oo qof xun inuu yahay. Riyada sidoo kale dhanka markii oo loo fiiriyo inay bishaaro tahay wanaagsan tahay haddii aad aragto kuu leyda, laakiin ay dhimatay waxay tilmaamaysaa markaasi xasilooni qofka dhanka dhaqaalaha iyo jacaylka inuu ka xasilaayo. Imaam Nablusi wuxuu leeyahay dhankan waa markay bunni tahay, haddii uu qofka arko iyadoo gurigaa soo gelaysa, wuxuu leeyahay waxay tilmaamaysaa siiradaada inay wanaagsan tahay, inaad taqaani dad tayibeena oo fiican, akhlaaqdooda ay aada u sarayso, ayuu leeyahay. Gabadha aan la qabin kuli albanjar waxay ka dhigan tahay inay jeclaanayso wiilshaaba, hadday aragto iyadoo markaasi gurigeeda ku tarbiyeynaysa, waxay tilmaamaysaa isla nafsigaasi oo ah inay wiilshaaba jeclaanayso dhalinyara. Qalida kuli albanjar riyadeeda waxay ka dhigan tahay guur bay ka dhigan tahay. Gabadha aan la qabin sidoo kale haddii uu cariiska qofka iyada guursana imaado riyada, ayna kasoo baxdo gurigeeda ay ilaa ay kala sheekaysato, kadibna aragto kuli albanjar, waxay riyada ka dhigan tahay digniin ah in mar dhow uu u imaanayo wiil shaaba uu guursanayo, laakiin sifaad xunxun ayuu leeyahay. Ugu horeyso inuu bakhiil yahay, marka labaad yacni qof oo degdeg badan oo ficilka isla markii ku dhawaaqa isagoo ama ku dhaqaaqa isagoo aan ka fiirsanin. Gabadha hadday aragto midabkeeda kuli albanjar madow oo qaatima aada u mudow, waxay ka dhigan tahay riyadaasi in qofka isjecelin ay kala tegayaan oo ay kala goosanayaan, ay kala isfurayaan yacni ama kala tegayaan. Haddii midabkeeda cadi ay aragto gabadhan la qabin riyadeeda, waxay tilmaamaysaa inay guursan doonto mar dhowna, ay markaasi bixi doonto guryaha laysku qurxiyo ama guryaha si ay usoo doorato ama dukaanada dharka lagu iibiyo, dharka ay munaasabka ku tahay oo jirkeeda soo saarayo. Haddii gabadha ay baxdo meel markaasi xayawaanaadka lagu iibiyo, kadibna kuli ay soo iibsato, taasi waa khayr oo waxay ka dhigan tahay iyadu soo socdo, yacni khayr fara badan ayay ka dhigan tahay, markaa dee iyadu way u wanaagsan tahay. Riyada qodaxda kuli calabanjarta, aragtida qodaxda kuli calabanjarta waxay tilmaamaysaa yacni dhibaato, laakiin haddii ay markaasi ku xanuunjiso ama qofka riyada ku jiro, dhibaatadaasi way weynaanaysaa. Laakiin haddii uu markaasi yacni oo gacanta oo kale aada markaasi oo kaa muddo, laakiin aysan ku xanuujinin wax badan, waxay ka dhigan tahay dhibaato iska fudud oo kugu dhici doonto oo dhibaatadeeda atharkeeda iska bixi doono. Hooyada la qabo hadday aragto kuli albanjar riyadeeda, qodaxdana markaasi dhabarkiisa ay kama muuqato, markay usoo dhawaatana ay aragto iyadoo markaasi yacni muntasikha oo sakhaysan ay qaado si ay usoo nadiifiso, biyo ugu soo dhaqdo. Markii ay markaasi ay soo dhaqdana yacni qodaxda ay markaasi ka bixbixinayso oo dhiiggii waxaasi ilaa ay ka nadiifiso oo kullamaa mar walba dhiig ka soo baxo, yacni qodaxda ka soo baxayso tinteeda oo kale, waxaa la marka riyadaasi waxay tilmaamaysaa laba tafsiir leedahay. Midka koowaad yacni waxay ka dhigan tahay kuleydaasi nin iyada markaasi u baahan ama nin u baahan inuu ilmo dhalo aada ugu baahan, kaasina marka waa yacni wuxuu saameyn ku yeelanayaa noloshiisa, wuxuuna ka dhigay wax badan oo waxyaabihiisa inuu khasaariyo. Sidoo kale dadka kale inuu aada uga shakinayo, uusan rabin inuu dadka la tacaamulo inta badan. Tafsiirka labaadna waxay tilmaamaysaa deemo yacni oo markaasi lagu leeyahay yacni dhiiggaasi kasoo baxay kuleyda waa jirkeeda, oo macnaha mar walba oo ay dhaqdo dhiig kasoo baxaya. Waxay ka dhigan tahay yacni mufasirka qofka inuu markaasi inta badan dalbanayo shaqsigaasi inuu yacni alla ku baryaayo, maxaa yeelay aada buu ula yacni alla u baryaa yacni aada buu yacni ula dhibaataysan yahay faqri. Kuli albanjarta hooyada la qabo, hooyada la qabo haday aragto riyadeeda kuli albanjar, waxay ka dhigan tahay yacni mucaamalada zawjkeeda oo adag iyada, haddana ay markaasi yacni ay ka sheeganayso dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Zawjka yacni riyada ku jira, zawjka yacni haweeneyda la qabo, haddii uu qalo kuli albanjarta, waxay ka dhigan tahay xamli bay ka dhigan tahay islaantaas inay qaadayso. Waxyaabaha laga xumaado oo riyadan ay tilmaamayso waxaa ka mid a hadday ku qaniinto oo qofta riyada ku jirto, haddii ay aragto iyadoo qabatay markaasi mindi gacanteeda kadibna ay qalayso, waxay tilmaamaysaa ishaaruu tahay in xanuunadii oo dhan ay kala baxayaan,
dhibaatadii ay haysayna markaasi ay dhamaanayaan oo xaaladu isbedelayso. Hooyada la qabo haday aragto haday tahay yani haweeney faqiira ay qasho kuli cala banjarta, waxay tilmaamaysaa inay isku filnaan doonto, dhaqaale heli doonto. Hooyada la qabo sidoo kale waxay tilmaamaysaa xanuun caruurteeda ama maalka ninkeeda u nuqsaamayo ama reerkeysa ay la doodayso iyo dhammaan qeybihii hadda aan soo sheegnay oo dhan oo qofka noloshiisa ay gelayso xaalad nafsadeed oo xun oo aada u daran maalmaha soo socda. Kuli cala banjarta oo gurigaada soo gelaysa haweeneyda la qabo waxay ka dhigan tahay inay markaasi ay helayso qof la wadaaga ama la qaybsada mas-uuliyaadka guriga amar dhow. inta badanna wuxuu noqonayaa zowjka qof dareema dhibaatada markii yacni wax walba oo iyada markaasi korka uu ka saaray yacni dhabarkeeda naxariis la-aan, markaan wuxuu dareema inuu la saacido. haweeneyda hadday aragto gurigeeda kula cala banjarta, waxay tilmaamaysaa zowjkeeda inuu u safraayo si uu maal ku habboon tarbiyada caruurta iyo nafaqeyntooda usoo helo. mufasiriinta qaar waxay dhahaan yacni mu-awiliinta shaydaan ayaa laga yaabaa inuu qaab oo kula cala banjara ugu yimaado markaasi haweeneyda la qabo haddii ay ku riyato iyadoo markaasi iyadoo ag fadhisa ninkeeda agteeda sariirta dhexdoodana markaasi ay ku dhex jirto kuley. mufasiriintu waxay tilmaameen ramsigaasi fadhiisashada zowjkaaga aada ag fadhido waa jaceylkaas jeceshihiin, laakiin kuley cala banjarta waxay ka dhigan tahay inay idinkala saarayso oo ah shaydaan inuu yahay oo isku daya inuu idin isku kiindiro. marka haweeneyda waxaa laga rabaa inay adkaaraadka tiro badan akhrisato oo ruqya sharciya akhrisato si ay nafsadeeda iyo zowjkeeda u ilaaliso macnaha dhibaatada insiga ee jinka, iyo markaasi ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda farxad uu markaasi ku raajiyo. aragtida kuli cala banjar oo dhimatay, ibnu siriin wuxuu leeyahay haddii uu shaqsiga arko asagoo dilaya xayawaan kasta shakligiisa wuxun yahay oo sakh yahay, macnaheedu waxay ka dhigantahay macno wanaagsan oo khayr oo wanaagsan uu ku tilmaamayo. qofka riyada ku jiro haddii uu arko isagoo markaa yacni kuli cala banjar dhimatay ama hurdaysa, yacni labada dhinacba waxay ka dhigan tahay in qofkan uu degayo xaalad nafsadeed uu dareemayo noloshiisa ay aada u xasilayso. sidoo kale wax walba oo bilaayo imtixaan ah ayay halkaasi ka baxayaan xanuunadii wax dhan. qofta gabadha aan la qabin hadday aragto iyadoo karinaysa kuli cala banjar markay dhimatay kadib, waxay ka dhigan tahay inay markaasi soo galayaan shaqsiyaad cusub nolosheeda iyo markaasi inay la noolaanayso oo ay ku wanaagsanaanayso farxad fara badan. haddii markaasi ay cabto qofta riyada ku jirto dhiigga kuli cala banjar, waxaa weeyaan waa shar, waa inay taxadar fara badan ka sameysaa inta aysan markaasi ku milmin dadka maalmaha soo socda, waa inay ka taxadartaa weeyaan. aragtida kuli cala banjarta hooyada uurkale, hooyada uurkale hadday aragto iyadoo markaasi gacanteeda ku haysa kuli cala banjar oo qodaxdeedana aysan dhaawicin jirkeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay markaasi dareemeyni wax xanuuna ma dareemayso. sidoo kale kuli cala banjar oo meel fog yacni aad ka aragtay, macnaheedu waxa waaye waa khabar wanaagsan oo markaasi fuqahada ma aysan sheegin khabarkaas ama warbixintaas fiican oo qofka uu helayo, balse waxay dhaheen si guud ahaan waa warbixin wanaagsan ayay ku tilmaameen. maxaa yeelay qofta riyada ku jirto haddii ay markaasi cilaaj ay ku jiri lahayd oo ay xaamilo tahay, sababtana ay tahay nuujinteeda, riyada markaasi waxay noqon lahayd inay dhakhtar aadayso mar dhow ay maqli doonto khabar caafimaadkeeda biidni illaah. haddii ay ka baqayso dhaqaaleheeda inuu hoosu dhaco, inta badan awlaaddeeda ay ka fikirayso ay u baahan tahay masaariif iyo maal tiro badan oo awlaaddaasi ay ku maarayso, riyada marka waxay tilmaamaysa zowjkeeda inuu markaasi la imaan doono bishaaro in shaqada loo dalacsiinayo, sidoo kale maalka uu siyaadayo. sidoo kale waa khabar wanaagsan oo ay maqli doonto ah in yacni oo familka iyo usrada iyo zowjka ku saabsan xadka markaasi noloshooda hor u noqon lahayd. sidoo kale waxay tilmaamaysaa xamligaas inuu gabar u yahay haddii ay markaasi ay aragto yacni kuli cala banjar oo midabkeedu caddaan yahay. hooyada la qabo sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka awlaaddeeda iyo aabahooda, sababtuna ay tahay inuu ihmaaliyey uu dayacay uu markaasi yacni inuusan mashaakishooda iyo dhibaatooyinkooda usan dhegaysanaynin ama la qaybsanaynin. saa darteed riyadu waxay tilmaamaysaa familka inay kala furfurmayaan, xasiloonida ay burburayso, maxaa yeelay aabaha waa aabba anaaniya oo madax adag oo aan markaasi hal wax shay ama wuxuu ku dhega keliya ayuu ka fikiraya uma tanaasulo. waxay dhahday haweeney markaasi la qabo ayaa waxay aragtay kuli cala banjar firaashkeeda markay aragtay inay kasoo saarto qolkana, yacni markii ay doontay inay gurigeeda qolkeeda kasoo saarto
gacanteeda waxaa soo galay qodaxyo fara badan. Waxay sheegtay in wax dhiiga aysan markaasi aysan ka imaanin, yani dhaawacaas qodaxda ay ku sameysay aysan dareemeynin wax wajac xanuun ah. Mufasiriinta marka waxaa loogu jawaabay gabadhaas in yani kuleydaasi aragtay marka waxay ka dhigan tahay xulmigeeda ahaan inuu jiro yani shaqsi iyada yani u sheegaya ama sameynaya ficilo khaldan, ayna doontay qoftan riyada ku jirta inay u nasteexayso si uu khaladkaasi dhaqanka uga fogaado, laakiin uu ka diidayo inuu iyada saacido ay diidaa wax ima sheegi karta camal oo dhaho, uuna la dagaalamayo. Waana muuqaalka riyada yani qodaxda oo gacanta kaa durtay waxay ka dhigan tahay shaqsigaasi waxaa laga yaabaa hadallo aan ku habboonayn oo kale inuu ku soo jeediyo oon markaasi noloshaada ku saabsan oo kale. Riyada marka waxay ka dhigan tahay laga codsanayaa inay ka fogaato shaqsi kasta oo markaasi aan jilcneyn oo aan aqbalayna nasaaxda oo shaqsi kasta si aysan nafsadeeda u duleynin. Qofta riyada ku jirta oo la qabo, haddii riyada ku aragto yani hilibka kuleyda, riyadaasi waa khayr. Haddii aragto yani midabkeeduna cad yahay, waxay dalil u tahay inay jirto haweeney nolosheeda oo taxadar yani ku saabsan inay ka taxadarto. Laakiin haweeneydaasi markan waxay noqonaysaa walaasheeda ama hooyadeeda. Kuley calban jirta riyada ninka. Ninka hadduu arko kuley calban jira oo firaashkii saaran oo hurdaysa zawjadiisa, waxay ka dhigan tahay inuusan markaasi ikhlaas u sameynin zawjadiisa. Yani zawjada inaysan markaas ikhlaas ahayn, daacad ahayn, ayna taqaano nin kale oo ay saaxiib la tahay way tilmaamaysaa. Soo muuqashad yani ninka wuxuu arkay kuley calbanjar oo sariirta jiifta isaga iyo zawjadiisa, riyada isla jiifaan iyo kuley calbanjar, yani waa haweeneyda waa yani khaa'inad weeyaan. Kuley calbanjar oo madow, haddii riyada ninka uu ku arko, waxay ka dhigan tahay dadku la tacaamulayo inay ka sheeganayaan isaga, ha noqdaan ehelkiisa, saaxiibadiisa shaqada, maxaa yeelay isaga markaasi qofna yani ictidaar yani kama aqbalo. Yani sidoo kale yani si adag ayuu yani ula tacaamulaa, yani siday ula tacaamulaan oo kale. Haddii ninku arko qodaxda kuley calbanjar oo dhadheer oo muuqata, waxay ka dhigan tahay dunuub tiro badan inuu galayo. Laakiin hadduu arko jirka oo kuley calbanjarto bilaa qodaxa, waxay ka dhigan tahay inuu toobada Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeynayo, macaasidana uu qofkaasi si guud ahaan uu uga tagayo. Qodaxda kuley calbanjarta riyada ninka waxay ka dhigan tahay inuu yahay shaqsiyad oo dayacaad badan, ha noqdo salaadiisa, cilaaqaadkiisa dadka, silatu raximka, sidoo kale waajibaadka shaqadiisa iyo wixii la mid ah inuu himaalinayo ka tagayo. Himaalkaasina markuu dambeeyay shalaayto ayuu keenayaa. Waa inuu taxadar fara badan sameeya, maxaa yeelay kuley calbanjarta yacni riyada yacni kama soo muuqato sida qof bini aadana, yacni balse waa tanbiiha inaysan inta aysan musiibadaasi iyo ka gaabintaasi kugu dhicin yacni ayuu ka naqo weeyaan. Hada wabila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa inaad ka hesheen muuqaalka laygarayn doontaan, sheergarayn doontaan.